madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hoggaaminayay ayaa si ballaaran lagu soo dhaweeyay caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa waxaana wafdiga halkaasii ku soo dhaweeyay wasiirka dawladda arrimaha dibadda dalka Ethiopia Dr. Aklilo Haile Michael waxaana qadar nasashada ku qaateen qolka martida ee ribootka intaas kadib waxay uga sii gudbeen halkii lagu talagalay martida madaxweynaha sidoo kale waxa wafdiga halkaasii kaga sii biiray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Professor Yasiin Haaji Maxamuud Xeer Faraton oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliland ku leedahay dalka Ethiopia Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi Telefishinka Saab daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xiran bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kale booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida